dawladda Mareykanka iyo ururka Taliban waxay qarka u saaran yihiin inay kala saxeexdaan heshiis taariikhi ah oo laga yaabo inuu horseedo in Mareykanku waddankaasi ciidamadiisa kala baxo, iyo inay wada hadlaan markii ugu horreysay dawladda Afghanistan iyo mucaaradka Taliban. Waxaa xilligan lagu jiraa heshiis xabad joojin ah oo loogu gogol xaarayo inay dhinacyadu is-aaminaan isla markaana heshiis kala saxeexdaan. Wadahadallada u dhexeeyay Mareykanka iyo Taliban ayaa socday sannado, waxayna soo mareen marxalado kala duwan oo adag iyadoo dhowr jeer lagu kala kacay. Haddaba heerka ay gaareen wadahadallada Taliban iyo Mareykanka ayaa waxa uu soo nooleeyay dalabaadkii ahaa inay sidoo kale wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, Al-Shabaabna doonayaan inay wada hadal la galaan dowladda Soomaaliya. Sideedaba ururkaasi muxuu ka aaminsan yahay wadahadallada? Masala jooga xilligii lala hadli lahaa ururka Al-Shabaab. Dalabaadyada ah in lala hadlo ururka Al-Shabaab waxay ka imanayeen khubaro dhinaca amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ah. Waxay kaloo ka imanayeen qaar ka mid ah maamuladii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya, kuwaasoo mabda'iyan ka sinnaa inaysan diidanayn in lala hadlo ururka Al-Shabaab. Xaqiiqa ahaana, khubarada Soomaalida qaarkood waxay ku baaqayeen wadahadal dhexmara dowladda iyo ururka Al-Shabaab xataa ka hor inta aysan furmin wadahadallada Taliban iyo Mareykanka. Khubaradaasi waxaa ka mid ahaa Professor Afira Cilmi oo daraasaadka amniga ka dhiga Jaamacadda Qatar University. Professor Afira waxaan weydiiyey inuu weli aaminsan yahay inay wada hadli karaan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Horta waxna waa waqtiga, waxna waa mabda'a guud oo ah in nimanka hadal lala galo oo lala doodo oo wax meel lala dhigo. Mabda' ahaan anaga anigu kuley waxaan ka mid ahay dadka qaba inay lama huraan noqonayso, waayo option kale oo wadada kale keliya furan waa in laga adkaado. Midda mabda'an kasoo qaadanaa mabda'iyan in lala hadlo waad aaminsantahay, waxaad bal noo sharaxdaa sida iyo qaabka ay ku suura geli karto iyo meesha wax laga bilaabayo? Nagu markii 2012 aan qornay artikalkii uu kolley aan isleeyahay waa kuwii ugu horreeyey oo waxaan laga qoro arrinkan isaga ah, waxaan fiirinay waxa ay dalbanayaan oo ay rabaan. Marka waxa ay dalbanayaan waxay ahaayeen laba qodob: shareecada iyo ciidamada shisheeyaha inay baxaan, shareecada in la dabaqo iyo ciidamada shisheeyaha inay ka baxaan dalka. Shareecada markaas waxoogaa ka hor ayaa baarlamaankii marka dalka joogay wuxuu goostay inuu qaato oo wuxuu yihi shareecada waan qaadanay. Dabcan dastuurkii dalka iyo waxna waa lagu indeedgareeyey oo qodobo muhiimaha ku jiray. Arrinta kale oo mabda'a ah oo ay iyagu markaa ku dheganaayeen waxay ahayd inay ciidamada shisheeyaha dalka ka baxaan. Arrintaasna waxay ahayd arrin haddii go-aan la gaaro oo wax laysla garto farsamo ahaan laysla fulin karo oo tii hadda ka horreysay oo Itoobiyaanku inay xamar ka baxaan markii laysla gaarayo muqaawamada qayb ka mid ah arrinta ay kusoo gashay oo dawladda ahayd, waa tiida laysla gartay markii heshiiska la gaaray inay Itoobiyaankii baxeen. Waxaa jira khubaro badan oo aaminsan in wadahadalku uu qayb keliya ka noqon karo qaabab kala duwan oo loo waajihi karo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in marka hore awooddooda militari la wiiqo si ay wadahadallada u ogolaadaan, in laga wiiqo dhinaca dhaqaalaha iyo dakhliga soo gala oo la sheegay inuu sii kordhayo, iyo sidoo kale in lagala dagaalamo dhinaca fikirka iyo ideolojiyada. Haddaba dagaalka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada midowda Afrika iyo kuwa kale ee caalamkuba ay kula jiraan Al-Shabaab ma lagu xallin karaa wada hadal? Al-Shabaab waxay hogaamiyaha Taliban Mawlaawi Xabiibatullah Akunzaada u aqoonsan yihiin inuu yahay amiirka mu'miniinta. Sidoo kale waxay Taliban muddo dheer marti gelinaysay ururka Al-Qaacida oo Al-Shabaabna ay xubin ka tahay. Haddaba ma laga yaabaa in wadahadal iyo heshiis dhexmara Taliban iyo Mareykanka uu ka dhigan yahay in Al-Qaacida iyo Al-Shabaabna ay aqbalayaan? Khubarada aqoonta u leh Al-Shabaab iyo xiriirka Al-Qaacida waxay aaminsan yihiin in wadahadal lala galo Al-Shabaab uusan sahlanayn, ururku inuu ogolaadana ay adag tahay. Dadka sidaasi ku doodaya waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim Aadan Nadaara oo hore uga tirsanaa saraakiisha dhinaca waxbarashada ee ururka Al-Shabaab ee gobollada Baay iyo Bokool. Waxa uu leeyahay Al-Shabaab way ka duwan tahay ururka Taliban marka la eego dhinaca caqiidada iyo qadiyadda caalamiga ah, oo uu ku doodayo in Al-Shabaab ay aada uga fog tahay. Waxaa la dhihi karaa asbaabaha keeni karaa in qof wadahadal ama uu dalbado ama haddii laga dalbo uu aqbalo keeni karo waxaa ka mid ah
in dhaqaalihiisu hoos u dhaco, in awooddiisa ciidan ay naaqus tahay, oo uu isleeyahay haddaad dagaalka sii wado jiritaankaagi wujuudkaadi baa baaba'aya. Imarka jiritaankaagi wujuudkaaga uu usugnaado ama ila dhaaqadii awooddaad kusoo ceshanayso, walahadal fur way dhici kartaa, wayna qofka ku kallifto. Waxaa kaloo ku kallifi karaa markuu is yiraahdo qorigii caaradii iyo dagaalkii aada waday, hadafkii natiijadii aad rabtay kuma gaari kartide, bal wadahadalkiina ku day iyo in miid kale isugu yimaado. Saddexda arrimood aan sheegnay lacabama markii lasii qota dheer loo fiisho kama muuqato hadda culays hadda saaran oo gaara oo kii horeba dacwal soo jiray aan ahayn ma jiro, oo sidii unbay dagaaladiina u qaadaan, meelahay maamulaan ay u joogaan. Laga yaababa haddaba dadka qaarkood inay saadaalinayaan inay dhaqaali ay heli jireen ka badan hadda inay helaan, oo meelo fara badan kaleeto oo canshuur ay ka qaadaan oo gacantooda ay gaarto. Marka waxaan is dhihi karaa haa maya, haa mabda'a guud oo dadkay ka mid yihiin maya, oo hadda dhankooda baahi iyo culays ku kallifaya ma muuqdo. Qodob kale oo ay taalibaanku kaga duwan yihiin al-shabaab ayaa ah in bishii juun 2018 ay dowladda afghanistan la gaareen heshiis xabad joojin ah intii lagu jiray dabaaldegyadii ciidulfidriga, taasi oo dhalisay yididiil ah in qabyado kala duwanna laga wada hadli karo. Ururka al-shabaab weligiis ma sheegin inuu ogol yahay xabad joojin inuu galo xataa xilliyada ciidda, hase yeeshee ururka taalibaan laftoodu ilaa haatan ma aysan hor fariisanin dowladda afghanistan, waxayna ku tilmaamaan dowladda afghanistan inay tahay mid dabadhilifa, halka ururka al-shabaab ay gaalaysiiyeen dowladda iyo dadka u shaqeeyaba. Sheekh Ibraahim Nadaara mar kale. Masalada horta masalo doodeed u taagan tahay weeye, ayaga markii ka system ahaan iyo nidaam ahaan la yiraahdo beri hore waan ogaa dooda inay taagnayd, waxaa keenay in la ishaareeyo ama lasoo kiciyana berigaas waxay ahayd tusaale ururada ay maanta laleeyihiin gacansaarka laleeyihiin ay ka mid tahay taalibaan oo kaleeto wadahadalay galaan ama dowladda afghanistan hala galaano ama dowladaha kaleeto ee shisheeye hala galaano. Waxaa kaloo iyadana jirtay ururkan la yiraahdo jabhatu nusra la dhihi jiray oo garabka alqaacida ee suuriya ka dagaalama ahaa, ayaga naftirkoodii dowlado badan oo shabaabku ay murtijiin u aqoonsanaayeen bay gacansaar la lahaayeen ama ururo gacansaar lale ayaguna taxaaluf iyo isbahaysi la ahaayeen. Marka haddiiba duruufta iyo danku ay kelisto waa baab kaleeto, laakiin markii ayagu ka soomaali ahaan oo shabaab oo soomaali ka dagaalama ay tahay way ka duwan yihiin ururada kaleeto ama afghanistan kuwa ka dagaalama ama sham kuwa ka dagaalama, way ka duwan yihiin xagga jaanibkaasi. Ayagu systemkooda kuma ogeyn, oo intaan anigu ogaalkeegoon ka warqabay in dowladda soomaaliya lala fadhiisto oo walhadal lala galo ha toobad keenaan waxaan ahayna ugu jiray maana ogeyn haddayna hadda gadaasi wax iska bedelo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad waa guddoomiyaha hay-adda culimmada soomaaliyeed, waxa uu ka mid yahay culimmadii ugu horreysay soomaaliya ee naqdisa fikirka al-shabaab. Hay-adda culimmada ee uu hogaamiyaa hadda ka hor waxay isku dayday inay dhexdhexaadiso al-shabaab iyo dowladda soomaaliya, waxa uu aaminsan yahay inay jiraan waxyaabo kallifay inay wada hadlaan taalibaanka iyo maraykanku. Runtii waa su-aal muhiim ah mawduuca la xariirta. Waxay u baahan tahay in xog la raadiyo oo daraaso la sameeyo oo dadka maaragtay u dhandaloola ayaa ogaankana uu kuleeyahay. Waxaa jiri kara waxa shaqafka labadoodaba hayay haddii daras uu arko in dagaalku u dhan yahay iska sii wadi lahaa. Marka ay tahay labadii qolo inay isku xusan yihiin, marka berigaas isku xusbay waxa uu yahay nooc uu yahay daraasa naga baahan tahay kan uga faa'iidaysano aanaysa naga degeena iyo maarat xaaladan haysata naga faa'iideeyid arrintii maarata aad iyo aad iila muuqata si loo abuuro jawi noocaas oo kale. Hadda masalan labada qolo haddii midkeed uu jiil jeegi lahaa ama maaragtay u muuqan lahayd in waxa uu rabo isu gaari kara dagaalka waa sii wadi lahaa filayaa. Laakiin berita waxa abuurna naga tahay maaragtay aragtida bedelay mid kastana ku khasban inuu maxaa sawiraha uu nigaal la fariisto jirka waxay ahaan karaan mudaarada sidaan kuu sheegay oo maaragtay xarako maaragtay hadaf kooban leh yarkoodu kooban yahay yani hadafkoodu cad ahay meesha u socdaan haddii ala dagaalama ay kooban tahay iyo maraykan laftiisa laga yaabo in dagaalkan ka daba dheeraaday oo uu ka darayo meesha inay ahaato wada kale ku jiraan macnaha karta oo meesha laftiisa lagu rafaadinhayo ama lagu dhibahayo marka uu rabo inuu sidoo diga maarsado maaradad qaba laftiiska siisa meesha maaragtay indiraxa sidii itixaadka feetigii hore ay maaragtay iyo sindiraxada oo meesha lagu dhilay ay ahaan karta oo isuba hadasee noqotoda ka duruufta la daraaseeyo isku khafasay labada caday labadan daraas in midaas sagaal hayay isku khafasay la isu yimaadaan
يرفعك إنك الدراسية وضبك مارك عقليها انك عيسى إبوسك من أيضاك العديد إلي كره ذلك أنه إنك لغا أبو أبي مارك وشانه لعيد كل شيء ردنا لإلا في حال إله لأن أكثر إن شاء الله تعالى وي مارك أروفاذا إيا ميلها علاده كجيران أروفاذا كجيري لنعيه دسكو هيا وهذا رأيك لنعوى البدالباد يوحيها بأو الشيغاني أيها جرت هذه هي دمان تاع الشباب على قراها الله محاكو إذا وضنا كين الحاسري على هذا الجوجي حبة جوجين لقارو ما ملكا أي كقيب قاتان ثاني قوضا أي قاتان دستور كي شرعي وضنا كين لقا وضا هالله بحيطان كإذن بدا أن يسلم لقا هالله ما أقران يام بكولتا يم حي وقلين أوكي والله إنسان كان قارن ما شيء يعني ما عرفت الحقيقة لما كارتا غير أن يكون يجين أو مشكلين كعيسار أو مشكلين وفي اللي روحوا يعني مشكلة حق أوروكا أوروكو شيء يشد كأور العالم يعني قاعدة أي معركة حقيقية شيء شيء يعين دقائق أور العالم يعني ومشكلة عالمية إنه حليه هذا ومشكلة بالكلمة هاي ستوق دم جو معركة حين مشكلة كي هاي أما حلم كي هاي أصلا با شكا أقرا عدي أما حلم كي هاي أوروكا عالمي غفة معركة كم يدي كبكة مشكلة عالمية بكار الله ياي أنتقلت بين مشكلة محلية أهم وضن قاعدة طبعا كان الله هي الحياة هذا إيش الشيطان وضلك مارد لحبيبة أنا وحياة توانا إسكر مارد من مرسيقة بجد معانا من كان ومارد عام ترك قاعدة أور العالمية وهو أفضل مشكلة عالمية أن يحلية ومرايكا إيه إن يهكاس أي أصدر مارد أي لم يستوي أي وكي هكا في أفضل حتى قرار كوضا إيه يجوان كوضا لفتيسة أنا أريد أن أكون هيام اللي فيه سؤال بقية مانكا أنا دائما ما كان يقول كده يجين يقول كده يجين لك حكومة فتح حكومة أي ما تدري كبار يكتير أنا وما أعرف اللي يكا الجيران فقام كا على حركة الكيسة خمس نقوان عبد أنا غموم ميد أنا ميد وصماري بقى كان كده يجين كده بقى لإرخ القلع مالكي وأنا كده أمي أقول لك كان دين في السوي الشقوية وإنك موم ما إنك ما أعرف مشكلة وكان دين في حكومة وقاعدة حكومة عليها كان كاسكال انت مثلا وامن بريف كان معرفه بريف هذا الشغله يا با كان وامن برامج عالمي اكيد جدا وكان بيجي هي معرفه بريف عالمي يا هم شيء